ولا ورا نبدل علي نيوك يا جوك جوك كنت كنت بدا باس بدا باس قرحي قرحي باس قرحي قرحي ومن اللي بال قرحي الله أكبر الله أكبر اوبا باي اوبا باي waatahay saaxiibayaal ku soo dhawaada qormadani kooban ee aynu ku eegayno muwaadin reer Jabuuti ah oo muddo u qafalay xukuumadda Muuse Biixi isla markaasina la filayay in loo gacan geliyo hoggaamiyaha macangaga ah ee kaliya taliya ah ee dalka Jabuuti muddo badan xukumaayay Ismaaciil Cumar Geel ayaa maanta dib u helay xurriyadiisii magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa laga dareemay neecaw iyo sidoo kale naruuro kadib markii Aare oo ah muwaadinkaas reer Jabuuti ah uu helay xurriyadiisa taasi oo u dhigan inuu haatan si xor ah u joogo gudaha magaalada Gabiley hadaba xukuumadda Soomaaliland ee gurweyn ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay muddooyin badan dadka reer Soomaaliland ee ku sugan gudaha Soomaaliland kuwooda ka aragtida duwan hoggaamiyaha macangaga ah ee Jabuuti u qafaali jirtay isla markaasina u geyn jirtay Ismaaciil Kaligitaliya Ismaaciil ayaa isagu waxa inta badan ku doodaa inay muhiim tahay in loo soo gacan geliyo qof kasta oo ka soo horjeeda nidaamkiisa xukunka ah ee ku dhisan muddo kororsiga iyo sidoo kale muddada dheer ee ku simashay 20 sano Ismaaciil waxa uu muddo 25 sano xukumayay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dadkii halkaasi ku noolaa waxa uu ka dhigay in xabsiga ku jirta iyo waliba sidoo kale in ka carartay oo isla markaasina ka farxatay hore waxa uu Ismaaciil u afduubtay isla markaasina uu jeel aad u daran ku hayaa waqti xaadirkani nin ka mid ah dadka isagoo baylowdada ah ee u shaqeeya Jamhuuriyadda Jabuuti isla markaasina diyaaradda kiciya oo lagu magacaabo baylood Fuad kaasi oo haatan wajahaya xaalad aad iyo aad u daran si kastaba ha ahaatee xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay ku fashilantay inay Aare u gacan geliso kaligitaliyaha dalka Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Geel ah Soomaaliland ayaa waxay hore ugu gacan gelisay muwaadin reer Soomaaliland oo isla markaasina ku xiran dalka Jabuuti ilaa iyo haatan hooyada dhashay muwaadinkaasi ku xiran Jabuuti ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliland ka codsatay mar badan inuu ka soo fardaamiyo gacanta birta ah ee uu ku xiran yahay muwaadinkaasi reer Soomaaliland si kastaba ha ahaatee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay saameyn ballaaran iyo sidoo kale galaangal ku leedahay Soomaaliland oo ah gobol ka mid ah gobolladii Soomaaliya isla markaasina haatan sheegtay in go'aansho tag sameeyay si kastaba ha ahaatee Ismaaciil ayaa waxa uu muddooyinka u dambeeyay ku taamiyay in isagu xukunka ka degay isla markaasina oo uu haatan ka fadhiisanayo dalkaasi siyaasadiisa isagoo hoosta ka xariiqay inuu waqti xaadirkani diyaarinayo qofkii dabal lahaa Ismaaciil Cumar Geele ee isagu kala wareegi lahaa booskari haatan dadka ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti waxay la tacaalayaan nolol adag taasi oo ah halkii ugu hooseysay isla markaasina sagxad ah waxaanu ka mid yahay dalalka adduunka ugu nolosha qaalisan uguna korontada qaalisan dhanka internetka hadalkiisa iska siida haddii aad lacala mucaarado kaligitali Ismaaciil Cumar Geele waxaad wajihi kartaa in laga goosto kooraanka oo korontada sidoo kale
waxaad wajahaysaa in biyaha laga goosto, taasi oo ah jamhuuriyadda Jabuuti inay tahay meel aad u kulul, isla markaasina boqolkiiba boqol kulul. Waa tahay haddii aynu daawadayaal ku sii soconno isla warbixintani, caare ayaa waxaa ku soo dhaweeyey gudaha magaalada Jabuuti habaryarihii iyo sidoo kale abtiyaashii, waxaana halkaasi isqabsaday jawiga farxadda leh isla markaasna lagu naashoonayo. Waxaanay halkaasi ka sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin isla markaasna boqolkiiba boqol ay tahay guul u soo hoyatay dadka reer Jabuuti iyo sidoo kale dadka reer Soomaaliland. Aare waa muwaadin Jabuutiyaana, waxa aad u dhaliili jiray hogaamiyaha kaligitaliya ah ee dalka Jabuuti ka arramiya Ismaaciil Cumar Geele, kaasi uu ku dhaliili jiray dhibaatada uu ku hayo dadkiisa Jabuuti iyo weliba sidoo kale dadka u dhashay dalkaasi Jabuuti. Jabuuti ayaa la filayaa in doorasho ay ka dhacdo sanadada soo socda, isla markaasina ay dadka reer Jabuuti iska xoreeyaan nidaamkani adag ee birta adag ku xukuma dalkaasi Jabuuti. Waxaa farxad ku maqan kumanaan aqoonyahanno, sidoo kale wax garad reer Jabuuti ah, kuwaasi oo dalka dibadiisa ku maqan, gaar ahaan wadamada Faransiiska iyo weliba sidoo kale Kanada. Waa tahay laakiin waxaa la odhan karaa dabcan caare waxa u fiiliyey dadka reer Gabiile oo iyo kor u qeyliyey, isla markaasna ku qeyliyey inaanay suurtagal ahayn in loo gacan geliyo. Aare hogaamiyaha kaligitaliyaha ee dalkaasi jamhuuriyadda Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasi ay ku tilmaameen in haddii ay taasi dhacdo lagu kula guurayo Soomaaliland, isla markaasna Soomaaliland noqonayso maamul hoostaga Ismaaciil Cumar Geele, isla markaasna Ismaaciil uu ka yeelo sida uu doono, isla markaasina cid kasta oo kasoo horjeesata dabcan arrimaha Ismaaciil Cumar Geele oo dadkaasi ku sameynaya loo gacan geliyo. Shacabka reer Soomaaliland ayaa ah shacabka keli ah ayuu ka hadlaa arrimaha Jabuuti ka jira, isla markaasina ku dhaliila hogaamiyaha Ismaaciil Cumar Geele inuu halkaasi dulmi ka wado. Waa tahay saaxiibyaal, intaasi ku soo koobina qormadaasi kooban ee farxadda ah ee aare la wadaag saaxiibyaal asxaabtaada daafaha dunida ku nool si uu u gaaro warkani.